سعد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صومالي صبح ولا ساعات يعني كنا هبه ولا شريطة هوجات قرر إيطا سعدان يوم إيطا غني أحمد جيت جي أوكسلام أوكس أوكسلام يا أخي سمسم عمر آذن وعليكم السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وبرز أمرا برو قلبنا أكسن يا أخي قلبنا أكسن كل دي صور دوار شريف محمد قلبنا أكسن فور ميلبون عبد الرزاق أحمد لقب صور لقب صور دوار ليبان حسن إنه قروف صاحب كيو وإنه بدلنا إن شاء الله سومالي دارس كورح وضع ولال كيو حوجا يرو إنترتينمنت أه وعي جلين يرو ضبان سيرو فهمسن ولس كورح وضع ولال كيو ما عند برنامج كنا إحنا كسر قاضنا إنه الباب كي يقفل حرب فري سودو وجا سودو أيام هنيو سوشيال ميديا وحاقب صدقيني ندهان ضيح دل نور شيء نور يضيح idalka dalka ugu nuurin waya maxaa karabtay iska dhaaftiino nimayo horta arinka kuma dheeraanayo aniga waxyaabaha qaar ee aan shaxumaday oo ka soo horjeeda regardless of qabiil regardless of dadnimo regardless of wax kale saaxiibtinimo waxa go'no dhiga laakin dalmar yare muxuu aha dayax dal nuurshe ragan waaweyn ee dhali kara ee ma aragtay awoogood la wada eg ee diinta qarkood ka wada baxeen oo muslim iyo gaal waxay haystaan aan la garaneynin timaha umarsan yihiin kalarka garka kalarka umarsan yihiin aad u maleysid inuu AIDS ku dhacay TB ku dhacday aad u maleysid iyagoo dhan iyo min meeshana daahir cala soo ay dhahan iyo maxamed ina dhillo wallahi billahi tallaayna waxba ku reebaneen maxamed carabo waydaadi in waxan maxamed carabna waa la dhaha ummada soomaaliyeedna uu ka dhaxbixilay min aan dhalinna aabulee oo isaga asaagiisa nin ficiisu aabaleeyahay aab aniga ilmahaadi maada darina aab aniga nalla bi jidada dheer ku taal wacal lalay way ana garanayay maxamed carab waa amxaar yaman ka soo farcamay oo farciisa yaman ka yimid wayan oo amxaarada soo maaragtay soo dhaxmaray way markaas uu cunuga siriiska oo uu dhali kara 90 mar ka talent fiican dayax dal nur talent buu haystaa awood ba ilaahay si cod ba ilaahay ku rakibay he is a fucking famous guy qofal ba garanayay yar iyo weyn saqiir iyo kabiir ba wada garanayay laakin odaygan caloosha weyn leh ee qabyaalidistaha ah meesha fadhiya ee waliba ninka ragga ahaa ee dayax dal nur shahaduu kaliigi heesan lahaa maxay ka beelahayd haaskii ooridii la qabay oo dayax qabay buu u sii dhaadhacayaa u sii gudbaya waxa damir xumo weeye waana dadnimo xumo waana soomaalinimo xumo waana diin xumo weeyaan aniga qofkan isqabsana haaskiisa maxaa ii geynaya haaskiisa qofkan aniga is haysano gabadha maskiinta uu qabay ee guriga joogta ee oorida ahe la qabay xalaasha lagu qabo maxaa ii geynaya ilaahay waan idinku dhaariyay mii sheegi kartaan soomaaliye haaytaman bad leedihiin ayda sometimes bay daruuri tahay qofka ma aragtay wuxuu yahay markaad u sheegtid oo aad sarbeebta ku agdhufatid oo aad inta ka marashid oo u garan waayda uu xawayaan noqdo oo qofka xawayaan noqdo xawayaannimadiisa ka soo darto marka aflagaada bilaabanaysa in lis caya bilaabanaysa in aan waxba liskula harin baa bilaabanaysa in wacalnimadii lasoo sheegay bilaabanaysa aniga maanta qiyaamo jahannamo lii gelinaya oo baaritaan ku sameeyey oo waxaan soo ogaaday maxamed carab waa garac wacal ah oo wacalnimo lagu dhalay wey bicaus qof xalaal lagu dhalay waxyaabaha nuucaasa ma sameeyo anigana waxaan iskama dhahayo oo maanta ilaahay subxaana wa tacaala jahannamaha naga wada koriyo inteenna kulaylkii yaraay adduunkan u adkeysan weyna jahannamo wax ka sii xun wey laakiin maxamed carab adeerkii laxmiya oo la dhashayba afkiisa ka hayaa aakhirana aniga liisu istaajinaya aakhiro dembiga ilaahay subxaana wa tacaala aniga ugu la xisaabtamaya aniga xisaabtiisa qaadanay kolay ninka hadduu been sheegayna isaga u taala oo wiilu adeer u yahay uu been ka sheegay mana u malaynaya dee qof adeerka ah inuu been ka sheegay wallahi ma aaminsani qof adeerka ah oo aabaha la dhashay inuu ku dhahayo wiilkan walaalkay garacnimu ku dhalay dhaaranaya kitaab gacana u maraya oo dhahaya ha ku dambaabin muhaayo ilaahay baan kugu dheeriyay ninkan iskaga har garacnima lagu dhalay waa garac hooyadii ma sheegto isma sheegtaan isma yaqaanaan waxba iska meegelin qalad baa ka dhacay
marka hanoo qaban buu ku leeyahay oo hanugu soo leeymine anuu waxaan taagnaa maahan dayaxdal nuurshana wuu dhali karaa, dayaxdal nuurshana wuu dhali karaa, awoobu u noqon karaa cunuga yare ka taalantaga fiican ka raganimo badan xaas buu leeyahay, meel buu degan yahay, ubad baa loo dhalay, owlaad baa loo dhalay, dibjiriintan dibjiriintu dhaleen ee meesha wada fadhiya caloosha weyn leh, midna dameera cales oo loo bixiyo waa dameera cales oo marba qabiil buu galaya. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal ninka maanta gabar Soomaaliyeed oo weliba isku qabiil aan nahay sii caynayo oo qabiilka u doodaya meeye, maxaa ku dhacay gabar Islaameed oo la qabo oori ah? Dadka markay Yurub yimaadaan iska dhaadhiciya, waxba lagama qaadi karay, waxba laguma samayn karay, iyo freedom baa heshay, iyo garaciintii dhan baa caytamaya. Marka garac garac dhalay walba oo wacal ah oo wacalim xaaraan lagu dhalay dhan wuu wada caytamaya, marka afkuu soo wada furanaya. War aniga Ilaahay wejigiisaan ku dhaaranayaa maanta, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, haddaynu qof isqabanno hooyadii, walaashii, xaaskiisa, caruurtiisa inaan wax ka sheego iga xaaraan, ilaan isma hayno. Gabadha aa qabtid isma hayno, waa gabar Soomaaliyeed, xushmad bay iga mudantahay, qadarin bay iga mudantahay, wanaag bay iga mudantahay, inaan ku xadgudbaa igama suurtoodo. How come raggan dadka dhali karee waaweyn intay raggii dhaafaan oo raggii markay arkeen inayna u joojinaynin waxan, gurigoodii usii dhaadhacaya oo xaasaskoodii usii dhaadhacaya? Subxaana Allah, wax wax u sheegay garan la'yihiin, wax wax fahamsiiyey garan la'yihiin. Yacni awalka hore ee dowladda Soomaaliya qadiyan ka taagnayd barabagaando aada u shaqaysta, calooshiis u shaqaysta, jaahil jaahil dhalay walba oo murakab ah, hadda labada waxaaba kasoo agbaxaba mid kaloo aanan garanaynin meeluu ka yimid, aan moodid inuu tiibisha qabo, tiibishadii lafaha inuu qabo, isagoo dhanba waa 4 kiilo. War adigiiba 4 kiilo ah, subxaanaka yaa cadiim dee, aawe cabdi good meeye, adigiiba 4 kiilo ah oo labada isku kaa dhaceen, saa isku kaa dhaceen afkii, goomahaadii baa soo baxay walaal macaan, tin meesha kuma haysid, kalar baad marsataa, sida khiniis baad qof ku tilmaamaysa, adiga khiniisa, adiga gay laga roono ah, adiga ah gay qof. Maanta Ilaahay ku dhaariyo, halkaanu soo marsanayo kareem bahashii gabdhaha wajiga marsanayo, marsanayo intana marinayo rasuutana soo marsanayo, kaas miyaanu khiniis ahayn? Kaa miyaanu khiniis ahayn? Dadka qofka markaa caynaysid, horta you have to start from, waa inaad adiga iska soo bilaawdid, adiga inaad iska soo bilaawdid, miisaan isa saartid weeye, isqiimaysid, wejiga ummadda aad kula hortegaysidna aada ogaatid weeye. Adigiiba kareem 20 nooc kuu marsan yahay, kalar kuu marsan yahay, balaayo iyo baas kuu marsan yihiin, markaas ilmaha yaryara dhali kartaan idinka taalantiga fiican. Taalant Ilaahay baa u dhiibay, de Ilaahay baa codkaa siiyey, Ilaahay baa magacaa siiyey. Hees bal hees Ilaahay idinku dhaariyay, adduunka soo socda bal hees uu daahir cales uu sameeyaa dhegaysanaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay yaa dhegaysanaya. Abbaanadii ka waaweynaa baa la dhegaysan lahay oo lagu dhegaystaa binji la wada geliyaa, kuwii isaga ka waaweynaa ee wax urin jiray, ee maskaxda lahaa, ee af Soomaaliga aanu dhibi jirin baynu qadiyaan ka taaganahay, heesay soo sameeyaan. Bal macadallaahi, nin yaroo dib jir oho meel fadhiyo oo kaniisada wuxuu ka qaato laptop yar kusoo gatay oo iska dhigayo joornaaliista idhaha, joornaaliista idhaha, joornaaliista halay dhaho, yaa ku dhahayda joornaaliista, yaa ku dhahayda joornaaliista? Warin uu diintaada usoo laabaniyo. War daahir cales oo anu runbaan kuu sheegayaa, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, dadkan ma hayaan qisooyinkaadu dhammaystiran, ma hayaan qisooyinkaadu dhammaystiran, dadkan ma hayaan. Aawe codkii meey, aawe taleefankii, cod baan idiin daarayaa, bal dhegaysta. Waa nin cunugiisii ciil badanaa taleefoonkiiba iga damay, ii jaas garee saaxiibo. Waa daahir calisow, waa nin cunugu isaga dhalay dhahayo wacil weeye, ogaada wejiga Ilaahay oo diinta Allah iga saaro, haddaan been sheegay Ilaahay xooggahay qabto inaana been sheegayno. Cunugiisii buu leeyahay waa wacal, aniga ma dhalin, waan soo qaatay, waan korsaday, aniga aabbanimo u sheeganaya, mid kalena hargeysu ii joogaa buu leeyahay, isagana waa walac. Wicil war wicilada maxaa ku daba dhigay? Aduu daahir calisoogu wicil walbaay maxaa ku daba dhigay? Ilaahay baan kugu dhaariyay, ilmahaad adiga dhashay haddaad wicil ka dhigtid oo aad u tuugsanaysid gabar miskiina oo guri xoog lagaga haysta Soomaaliya, yuu lacag kaga qaadanaya ilmahayga lacag u dir, waan idin dhegaysiin. Haddaan idin dhegaysiin waaye, hadal dambe afkay ka soo baxaa, dhegaysanina mar dambe, waxaan idin dhaho dhegaysanina, wallaahi oo billaahi oo tallaahi waan idin dhegaysiin doonaa. Wuxuu leeyahay wicil waayo cunugaaso, hooyadii xaaraan baan kaga dhalayo inaan ilmahayga kusoo dhex daraan diidaya. Subxaana Allah, dee daahir calisow, miyaanu islaam ahayn? War muslimnimadaadii maxaa ku dhacay? War biniaadamnimadaadii maxaa ku dhacay? War maxaa kugu dhacay? War ilaan wicilka wicil buu dhalaa, ilaan wicil wicil buu dhalaa. Adiga iyo midkan biijada gashay wicilka ee abtigiisa adeerkiisa wax xaqiijiyay maxamed carab la leeyahay, laba wicilow ummadda islaamka faraha ka qaada oo soomaalinimada noo daaya oo islaamnimada waaba ka baxdeen, waanu aragnaa waadba ka baxdeene, iskaga taga oo gabdhahan gaalada aad lacagta soo siinaysaan, aad dhahaysaan Soomaali caaya oo ma aragtay diinta wax ka sheega oo aad buunbuuninaysaanna, Ilaahay ka baqa.
war maalinta yowm alqiyaama idinka dambeyso ummadda ummadda wax idiin sheegi lahayd anigoo kale ku jiro wax idiin sheegay laakiin in hard way idinkugu sheegay si adag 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 oo qallafsan baan wax idinkugu sheegayaa waayo dadka laba qayb baa loo kala saaraa laba qayb baa wax loogu sheegaa labadiina adigii daahir daahir calaso iyo maxamed carab de laba laba gaalo oo aanan wacalla ah dee wacallimo ku wada dhashay kulli horta maxamed carab baa hubaa taa anigaa hubaa maxamed carab adeerkii been kamuu sheegeen adeerkii aabihii la dhashay waa dhahayo waa wacal anigaa kugu dhaaranaya wiilkaygiiyo xajkan ka imay sanadkii hore ilaahay xajkiga ma aqbalo wiilka waa garac walaalkay wacallimu ku dhalay simple de anigu kuma dhihin adeerka adiga ku aabaha la dhashay baa ku dhahay maxamed carabo daahir calaso saansaantiisaan ka gartaa inuu wacal kale yahay isagana marba qabiil buu galaa marba dad buu sheegaa rufyaannimuu ka daba shaqeeya namimnimuu ka daba shaqeeya isbaara u taallay soomaaliya waageedii dadka lagu miisaama miisaankan hadduu lixdan ka bato lacag buu qaadi jiray qofka markuu fiiri ilaahay markuu qofka sii baadiyeenayo oo maaragta shaydaanka usii gurbaantumayo cimriga iyo caafimaadkaba waa loo kordhiyaa soomaaliye wadaadada dhegaysta oo culimmadii ka fadwootay dhegaysta oo sheekh albaani iyo dhegaysta shaydaanka qofka markuu shaydaanka ka tanbadiyo adduunkana caafimaad baa lagu siiyaa maxay ahayday cimri dheerina waa loogu daraa waxaa taa kaaga markhaatiya hadda ka hor baa waxaa dhacday nebi maxamed alayhi salaatu wasalaam yaa loo yimid oo la dhahay nebi maxamed oo adigana magaajad ku seexanaysaa ibliiskii weynaa ee kufaarka ahaa ee gaalka ahaana maraaxo adduunka ku jira nebigii muxuu ku jawaabay war ma waxaad u quuri la-dahay buu dhahay intan yari adduunka jooga inuu iska raaxaysto adduunka intuu joogo inuu raaxaysto miyaad u quuri la-dahay annaka meesha inoo dambaysa waynu ognahay janna ilaahay baa noo ballanqaaday adduunka annagoo saaran baa naloo ballanqaaday gaaladan iyo ninkan murtadkaad u jeedida nolosha raaxada leh ku jiro ilaa aakhire laga gaarayo in inta laga dhimanayo inuu raaxaysto miyaad u diidantay idinka hadda kii masaalkii baad ku jirtaan adduunkan waad ku cadaaban tihiinoo yurub baad ka joogtaan out of everywhere meel walbo adduunka ilaahay ummadda geeyey yurub baad shalay gasheen daraataad gasheen oo iyadiiba lagu kala tegay lagu kala tegay goortaad yurub gasheenna waddankii baad nabad noqdayba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin nuqsiga soomaali daba tagnaa iyo dhibaatada soomaali daba taagnayd iyo nasiib darradan uga habsatay labadiina ahayd labadiina markaad ka soo baxdeenna waddankii barwaaquu galay wakaade waka waddankii markaad idinka ka soo baxdeen ood ka soo tagteen ilaahay baa khayr inoogu bedelay ilaahay baa dowlad caadil ah inoo dhaliyey ilaahay baa dowlad wanaagsan ina siiyey ilaahay baa ummaddii farxad iyo reynreyn geliyey waka waadba la soo baxdeen ibtilidii waadba la soo baxdeene iyo rafaadka iyo ummadda aad ku hayseene maxaad meeshan aad imaateen wax uga qabsan la-dihiinoo garacnimadiina aad u muujinaysaan warbal ilaahay amarkiis ma anigaa qaldan soomaalay mase labadan wicil baa qaldan mase labadan garac baa qaldan yaa qaldan ilaahay baan idinku dhaariyey bal yaa qaldan labadan garac miyaa qaldan oo ummaddii ka nasan kari la-aday war farmaaja ka nasan kari la war kheyruu ku dheganyay war kii soo baxu ku dheganyay war faroolu ku dheganaa war asiilaanyu ku dheganaa war yaa u fiican ninkan war yaa u fiican war yuu aaminsan yahay war yuu rabaa inuu waddankan u taliyo war yuu rabaa inuu taageero fanaaniintii war waxaan aad soo qoraysaa aada leedahay hees baan u qoro ii qaad baan ku dhahay wuu diiday war waxaan aad qoraysaa hees maahan dee waa matag wey walaal baraanbur wey baraanbur wey anigoo jiirada ka soo baxay luuqa sii marayo xaliima iga hor imaatay wejigan jug isku siin waxaa ma hees ba ilaahaagee waxaa ma hees ba waxaa ma yaa qaadaya dee yaad sharafta ka dilaysaa dayaxdal nuurshana waa kii kaa diiday ku dhahay kaama dhagaysanayo mana qaadayo waa nin yar adiga dhali kartid oo curadkaaga la eg wey cunugan garaca aad ku tilmaamay sida hargeysa kuu jooga cunuga hargeysa kuu jooga ee garaca ah aad leedahay waa wacal wacallimaan ku dhalay yuu la eg yahay talentan wuu leeyahay inaad baabi'isidna iskuma dayi kartid oo heesaha markaad adiga u dhiibtid heestan yaa sameeya daahir calaso madaxdal nuurshe markuu nolosha ka dhici lahaa markaa wey cid dhegaysata isagaas dhegaysan lahaa heesad adiga qaaday hadduu dayaxdal nuurshe soo qaadi lahaa daahir calasobow heesad adiga qortay hadduu dayax soo qaadi lahaa isagunbas dhegaysan lahaa ridii iyada isnuugtayun bay noqon lahay nin caqli badan wey laakiin dayaxdal nuurshe caqligii caqli walaal macan caqligaada ku soco hana u joojinin dameeradan dameerada dhulana meesha jooga ee nacasiinta ahee wuxuushta noqotay ee diinta ilaahay ka wada baxday ee soomaalinimadii ka tagtay ee kugu mashquulsan ee ayaamahan waxaa laga dhagaysan la-ayay farmaajaa laga daalay wuu ka daalay farmaajo farmaajo su u qeyliyay u xiiqayay u xiiqayay uu iskaga laalaadinayay cid dhagaysataa markuu waayey yuu dhahay hadda soomaaliya yaa ugu shidan ninka ugu shidan soomaaliya waa ninkee dayaxdal nuursha ugu shidan baa la dhaha waa loo sheegay dadayax buu iska laalaadiyey hadda isagii iyo wacilkii kale carab la odhan jiray maxamed carabkii la dhihi jiray wacilka ahaa garac garac oo dhalay ha garac garac ilan wacilnimo kii ku dhashay aabihiina wacil buu ahaa
wacil buu ahaa, laba wacil wey, ummadda Ilaahay baa ka nasan kari la. Farmaajo markii lagaa dhageysan kari waaye, sidaad ugu dhaganayd, ood ugu dhaganayd, ood ugu dhaganayd, markii lagu dhageysan kari waaye, oo wax like iyo share iyo comment ku bixiya garan kari weyday, wax ku daawada heli weyday, yaa dhahday Allah Ilaahay yaa Soomaali ugu shidan hadda. Laba ugu shidnayd ee Soomaaliya, laba mowduuc baad ugu shidnayd. Mid waa doorashadii Hargeysa ahayd, doorashadii Soomaaliland bay ahayd. Yaa kaa dhageysanaya reer Soomaaliland miyay ku dhageysanayaan marka? Ma kaa dhageysanayaan doorashadoodii aad adiga ka soo warantay miyay kaa dhageysanayaan? Kama dhageysanayaan oo way kuu socon kari weyday midda. Optionka labaad ee kuu furnaa dayax dal nuushu ahaa. Dayax waad iska laalaadisay, laakiin waad ku ceeboobi, waadna ku jabtay, waadna ku lugo'day, adigaana bannaanka ku yimi. Taleefankan baan jaajgaraysanayaa, haddaanan idin maqashiin waaye isagoo dhahaya cunugan waa garac, garacnimaan ku dhalay, war dambe aniga idiin sheego ha iga qaadanina, ha i dhegaysanina mar dambe. Haddaan jaajar baan gelinayaa, I will show you. Intuu i jaajgaraysmayo un ila sii socdo gaarsiiya, garacinta waxaan ha ku raaxaystaane, garacinta waxaan ha daawadaan oo ha dhegaystaan. Dhegaysta qofka markuu isaga xishoodka ka tago, xishoodka lagala tagaa. Xishoodka markay iyaga ka tageen oo ay xishoon kari waayeen, yaa xishoonaya marka? Yaa xishoonaya qofka markuu isaga xishooda laga xishooda, markuu isaga xishoon waaye laakiin, oo xaasaskii Islaameed ka fakan kari waayaan, oo gabdhihii la qabay ka fakan kari waayaan, oo ninka ishaysteen ee keliya, bal ninkan aad ishaysataan keligii maad ku ekaati. Dayaxdal nuurshe in lagugu imaado bal aad aragtide isagaa meel iska kaa saari lahaay, isaga maad ku dhaganaat. Maxaa xaaskiisa kuu geeyey? Maxaa gurigiisa kuu geeyey? Maxaa awlaadiisa kuu geeyey? Adigii haddaad madhalays noqotay oo aad leedahay sax wax xalaala loo dhalo ma aqaano, xaaraan si loo dhalo unbaa taqaanaa. War meherso naagta oo mehergee oo family yaa ku siinaya laag, laakiin war mucjisaa ku haysata? Ilaan xaaraanta waxaad wicil un u daba taaganto wicilad u dhalaysad, wax gabar kugu aaminaya male, wax gabar ku siisanaya ma jiro. No one, yaad u imaanaysaa gabar ku siinaya marka? Wiciladaada dhalla, kuwaad ka dhallashayna waa luusiriin kale da iyago, ha waa luusiriin kale, ha naag in laga dhalo wicil ogolaanaysaa? Gabar Soomaaliyeeda sharaf leh, akhlaaq leh, awood leh, sumcad iyo karaamo leh, oo hoos seexanaysa Daahir Cali Sow iyo Maxamed Carab dee, laba wicil, laba garac, laba garac, waxaad wicilada u dhaldhashaan, waxaad wicilada u dhaldhashaan, de wax xalaal xalaal dhima bidqaanaanba. Xaaraanna waa lagugu soo koriyey, bililiqaa lagugu soo koriyey, guryihii dadka Islaameed Soomaali Islaameed ee lahayn aad waxaad ku haysataa daaroodaa leh. Daarood ka soo Soomaali maahan adiga, way shaqaysteena ma shaqaysid? Xoogaada mu Ilaahay ku tusiyo? Maxaa ku dhex dejiyey guryaha daarood? Maad iskaga baxayd guryaha daarood? Bililiqaa lagugu soo koriyey, bililiqaad ku dhalatay, bililiqaad ku dhooftay, ilaa hadda bililiqadii baad ku jirtaa. Up to this date ilmi Islaameed baad bililiqaysanaysaad leedahay aniga dhalay. Warbiyaa huba inaad adiga dhashay. War garacow ummadda Ilaahay ka naso, war ummadda Ilaahay iska sii daa, war ilmahana dhali kartid faraxa ka qaad, war matagaada waxa kuu qaadaya kala raadso. Ummadda kale fanaan yaa iga dhiga taagan, ilaa Soomaali oo dhanba waxay wada taagan yihiin, yaa fanaan naga dhige, garaciintaadii ku laabo oo garaciintaadii ha kuu soo hayseen. Ummaddan kale ee sharafta leh, akhlaaqda leh, shanta Soomaali ka dhexaysa ee shanta Soomaali u wada haysta, daa ku saqa jaamin heesad adiga qaaday matag afkaada ka soo baxay, sidee buu dayax dal nuurshu? Ilaahow jahannamo igee inaan mar dambe dhageysan lahayn. Hees adiga aad soo qortay, hadduu dayax dal nuurshu dib dambe u soo qaado, waad naga xaniiye badantay. Soomaalida dhanba waxaan u sheegayaa, kulligiin waxaan idin sheegayaa, wallaahi arrinkana baara. Maxamed Carab inta taqaanana way taqaanaa. Cunugan yaree tii bishada qaba ee qofka khaniisnimada ku caynaya isagiina khaniiska yahay ee garkiisa guduudan yahay, garkiisiibuu kalar soo mariyey walaal, cijidaana waxa u saaran muxuu ahaaye cilaan baa cijidaana u saaran. Hay bahal yaro oo rooseetana uu soo marsaday, markaasuu rooseetadiibuu kuu sharaxayaayo wuxuu ku leeyahay, herbaadiyaatay muhaayo, this is called lip gloss. Oo lip glossen maxaad ahayd? Lip glossen maxaad ahayd? Maxay ahayd lip glosstan? Maxay yaa loogu talagalay? Ilaahay baan idinku dhaariyey lip gloss yaa loogu talagalay? Waa maxay? Ma rooseetadii oo dhowr magac la siiyey baa yaa ku baray? Adoo nin rag baa tahay inankaadaan kala qalqallooco ay aad moodid inta un ku soo reebay, intaaba ku soo reebay. Maxamed Carab buu ag fadhiyaa, saaba Maxamed Carab buu ag fadhiyaa. Marka walaaltii bishii iska daway horta, walaal feerahaad ka xanuunsantay, urug baa ku haysa, wejiga Ilaahay 4 kiilo inaadan ka badnayn, 4 kiilos baa tahay gebigaaduba. Markaasaad ummad afka la soo galaysaa adigoo 4 kiilo ah, foolxumo Ilaahay kuu diliye, foolxumadaada miraayad ma taalo miyaa? Meeshay joogtay isma daawatid miyaa? Isma aragtid miyaa? Walaal macaan qofka marka haddaan sidaad ahaan lahaa, sida
cunuga bal maxamed carab u taga meelahiisa oo fiiriya oo cunuga kula jiray yuuban waa yuuban yahay wajiga ilaahay gacanteeda buu la egyahay horta wajigiisa gacantaa buu la egyahay warniyo yurubtan warniyo haddaankan alla ummaddii maxay wada sintay ummaddii maxaa la wada simay alla yurubay xaal qaado yurubay xaal qaado alla yurub maxaa lagu wada sinmay maraykan maxaa lagu wada sinmay waddankan aynu joogno australia maxaa lagu wada sinmay soomaali way istaqaanay mandiqad baa la kala lahaa waa la kala xishoon jiray waageedii hore ragga qaar waa la kala xishoon jiray ragganimo markay timaado waa la kala xishoon jiray laakiin hadda diintii baa laga wada baxay waa la wada gaaloobay nuucaas oo miiran baa la wada noqday tii bishidi lafaha dadka ku wada dhacday cuqdad baa haysa urug baa wada haysa qabiil baa dardaray mid halkaaba u go-ayaa mid wuxuu u dagaalamaya garan maayo yurono waxa u dagaalamaysaan waxaad u dagaalamaysaanba garan maysaan laakiin cagtii joogsan weyda marba ceeb la kulantaa walaal daas exactly daas waxaan kuu sheegaya hadda codkaadan daaraya right now codkaadan daaraya walaal macaan daahir calasow ilmahaada inaad garac leedahay ummadda soomaaliyeed maanta haddaa wadeen ceebtaada qariyey oo qariyey oo qariyey oo qariyey oo qariyey oo adigii futaxaar bartay baa noqotay xaar baa kaa socda alka masixiroola taleefonkiibaaba shid mila wicilku waa waxka nasiib badan ma la dee garac aad arkaysaan mana dhinto xaaraanna wuu ku dhashay xaaraanna waa lagu soo koriyey waxaa weye wakaasa bal adig wakaasa bal eeg wax ka nasiib badan ma leh war nasiibkaada si fiican maad u isticmaashid ilaahayaa ku caqaabee nasiibkaada si fiican maad u isticmaashid waxaa wax kaa nasiib badan ma leh oo ceebtaada qarinay oo adigii ilmaha wicilada lahaa hadduu dhagaysanayo cunugaa daahir u dhalay ee wicilka ah adeer macaan wicil baatay odaygaa iskaga carar adeer macaan wicil baatay hay aabbahaa isaga tag aabbahaa fataal dhalay wey isaga carar adeer macaan yuuna ku fadaraynin adigii uu ku dhalay buu ku leeyahay wicil baatay waxaana ka suurtooda inuu adiga ku kufsado saacaddan in lagu kufsado ma ka bixi karta adeer macaan isaga carar meesha adeer macaan waxba dhiig kara isku ridina waxba hanaaqina waxba yeena caadifad raqiisa idin qaadan walaal macaan ninkan laleeyahay daahir caleso warniyo nasiib badana iisu taleefonka inaa shidaa jirto maanta inuu daarmo waan ku qasbanay inaa taleefonka daarmo maanta inuu taleefonka nasiib bay baratay nasiib maanta hakaa saarto wakaas nasiibkaad sheegaysay maanta hakaa saarto nasiibkii wallahi nasiib baana jirin inaan kabta la gashanayo telefoonkan telefoonkuna hadda arbo nacalla garacaataa ku yaal wicil buu dhalaa dee wicil waxaanan ahayn ma dhalo ummadda islaameed buu dambe anaguna dambaajinaya waana dambaajinaysaa waxa xanaaqan iga keenaya daahir cali soobo haddaan kuu sheegaya dayaxdal nuursho maaha dayaxdal nuursho waa nin raga waan iska kaa qaban karaa gabadhaa soomaaliyeed ee walaasheen ah ee aad ku jaa'ifaynaysaan meelaha ee aad negatifeka uga hadlaysaan wayo waxaasaa ii xanuunjinaya anugu labadiina rag baad isla tihiinoo idinkaa kala baxaya idinkaa kala baxaya wicilkaagan iyo cunugan meesha jooga labadiinuba idinkaa kala baxaya inuu ku bartaaba khalad ahayd dayax inuu ku barto wuu ku qaldanaa inuu kula sii qaadqaado wuu ku qaldanaa isagana rudan u sheegaya dayaxdal nuursho aad buu ugu qaldanaa inuu usoo jawaabo aad baad ugu qaldanayd nuucaasoo kale inaad usoo jawaabtay aad baad ugu qaldanayd maadna ku saxsanayn waad nasiib buunbuunisay war ninkan farmaajo iska laalaadin jiray farmaajihii kaa weynaa ummadda soomaaliyeed aabbahood shanta soomaali ninkii u talinayo iska laalaadinayay oo ignoorgarin jiruu ka aamusi jiray adugu maxaad ugu soo jawaabaysa maxaad ugu sii dardarsanaysaa wax nuucaasoo ummaddan khadyaanka ka taagantay maxaa kuu geeyay war daarmaniyo naga daarmo ilaahayga adigana waxaan war wallaahi oo billahi oo tallaahi waa garac wax ka nasiib badan ma leh wakaa car ha daarmo telefoonka wakaas telefoonka bal ha daarmo wakaase maanta dhanna wuu shaqaynaya wuu daarmay markuu maqlay daahir cali soo baa la qarxinaya bambadiisa shaydaamadii iyo jinniyadii iyo sixirkuu samayn jiray buu noo soo diray soo dir sixiradaadii soo dir walaal meeshan hadduu jinni wax naga qaaday ama shaydaan wax naga qaaday shanta salaad baynu dukanaa saaxib waxaa inaga gaduudan waa sal sujuudi weeyaan soo dirso sixir rush habrahaadii soo kacsa balaal halkan keen bal anuu hay sixraane
halkan keen walaal macaan soo dirso kulligood taleefanka iyana daarmin haddii ay sixirka aad wax qabanayo bal taleefanka ayaanu daarmin macalla garaca tahay ku yaal garac garac kale jirinoo saaqid saaqid dhalay ah saaqid saaqid dhalay baat garac gabdhaha muxsinaadka ahe la qabo ee oorida ahe guryaha jooga afkaada ka daa afkaada xaarka ka socda qurunka ka daa gabdhaha islaamay war ninkas isaga toos u ataag bal in lagugu yimaadaad aragtida laakiin markaad haweenkii iyo hooyooyinkeenni iyo xaasaskeenni iyo dadkii gabdhihii noo dhaxay iyo gabdhihii soomaaliyeed aad u soo dhaadhacdid saaxib adigana garacnimadaada bannaanka la keenayaa walaal weligay ma arkin wax ka dhaqan weligay ma arag ninka wax ka dhaqan bal intaasaynu social mediaha ku jirnaaye intaasoo fannaan baa isqabsatay intaasoo soomaali baa isdagaashay nin fannaan ah oo nin kale fannaan xaaskiisa caynaya miyaad aragteen ilaahay baan idinku dhaariyey mahayo maxaad la xanaaqsantahay baad leedihiin weli tan oo kale miyaad aragteen nin celebrity ah oo social mediaha ku jira oo gabar u gafay miyaad aragteen ilaahay ka baqa soomaaliye hal nin ii sheega oo gabar soomaaliyeed u gafay oo nin xaaskiisa caynaya hal nin keena hal qof bis keena wakaas just hal qof ii keena just one person ma jiro waxyaabaha dhaqanka soomaalida laga xishooday ahayd waa laga xishoon jiray ninkaad isheysaan ninkaa la galaa hooyadiibaana waxba laga sheegin aabbihiibaana waxba waxyaabaha qaar waa qalad weeye qofka haddaad isheysaan inaad gooridiisa iyo gurigiisa iyo maaragtay xaasaskiisa aad wax ka sheegtay wax daciifnimatii ugu dambeysay weeye daciifnimatii ugu dambeysay weeye carwo kaase nin laba ninoo rag ah fiiriya laba ninoo rag ah oo isheysa oo mid intuu ninkii dhaafay reerkiisii u dhaadhacay carkeena wakaas bal dhaqanka soomaalida baara oo shanta soomaali galoo meel walba carkeena wakaas ma helaysaan maxaa daahir caaya maxaa daahir caaya war telefoonkan ceeb wey aad iyo aad bay u qaldantay in lagu xadgudbo gabar soomaaliyeed oo la qabo oo oori ah gabadhiiba wax ka sheegay owlaadeediiba wax ka sheegay iyadiiba qof xun ku tilmaamaya waxaa daahir calasow iyo maxamed carab waxaa ka keenaya jelas laba qofoo isjecel weligeed may arkin laba qofoo isku qanacsan may arkin laba qofoo jacayl isku guursada may arkin laba qofoo sanad guuro isku dhiga sanad guuradii arooskooda dhigta sanad guuradii arooskooda kuwa dhigta weligii muu arkin dee soomaalina waxaa la degaya siiba labadan waxaa la degaya xaasidnimo walaalayaal xaasidnimada ma fiicna xaasidnimada totally wax fiican maa ninkan wuxuu quuri la'yahay nolosha yare macaan ee quruxda badan ee uu dayaxdal nuusha ku jiro intaabuu quuri la'yahay walwal baa haya murug baa haya kiilomitirkii wuu fakarday wuu dhammaaday odaygan dhammaadka ah ee tacbaanka ah ee dameerka ah dameer weeye dameer dameeradu waxuma dhaama ah carwakaasi bal ummadda soomaaliyeed wuxuu kusoo kordhiyey keena caawa iyo berriba ummadda soomaaliyeed wax uu kusoo kordhiyey bal caawa wakaasa sheegay ilaahay baan idinku dhaariyey wax aanan faksi ahayn warnimo yaho daaroodkan waxaan leeyahay dadkan daaroodka meesha ku jira guryihiina doonto ka dhacsada caweyaantan caweyaantu dhasha guryihiina intaad doonataan daahir calasoo guri nin daarood uu leeyahay wejigeebuu ku haystaa wejigeebuu ku haystaa daahir waa laguu yeelay waa laguu yeelay waa lagaa wareejiyey gabartan maskiintaad ka cabaajinaysta aan hadda daari doono gurigeeda xaaraan baad ku haysataa adiga iyo nin kaloo meeshan magaciisa sheegi doontaaba halkan baana looga sheegi doonaa guri islaamid baad xaaraan ku haysataan ilmihiinnii baad wacelle ka dhigaysaan diintii baad ka baxaysaan oo aad leedahay soomaaliya kuma laaban karo diintu inaynu ka baxnay diintaynu ka baxnay cuqubadii diinta aad ka gashayna way ku haysaa maanta way ku haysaa wallaahi billaahi tullaah way ku haysaa cuqubadii aad ka gashay way ku haysaa laakiin next time mid baan kaa waaninayaa kan waan daaraya horta kuma cafinaya sax I will play this one waan play garaynayaa sax guryaha daarood aad haysatid iska wareeji guryaha daarood wuu shaqaystay wuu usoo dhididay saaba ugu soo dhididay sax guryaha hawiye naftirkiisa guryahoodaad haysataa dad hawiye ah guryahoodii baad haysataa dhididkaada maxaa u garan laaday maxaad waxa adiga ugu dhididay aad ugu gami laaday ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay qof walbuu ku fikiraya inuu ilmihiisa xaaraan ku koriyo daahir ha ku tusaale qaato daahir calasow calasow ha ku tusaale qaateen cunugaada markaad xaaraan ku korisid nuucaasoo miran buu noqonaya ilmihiinna xaaraanta ka joojiya oo ilmihiinna xalaal siiya oo dhididkiina siiya ilmihiinna
oo wax khiyaano ku korinina haddii ku korisaan dhibaatooyada leedahay ilma xaaraan lagu soo koriyo waad aragtaan maanta aad aragtaan today today baad aragtaan ibnu xaraamki wakaaday meesha fadhiya hablihii Soomaaliyeed gabdhihii Soomaaliyeed la qabay caaynaya u gafay ragii intuu ka gudbay warbal ninkan iyo nin inin bisla yihiin haaba is caayaan oo is dagaalaan maxaa ku geeynaa gabdhaha islaamada ninkii gabdhaha islaamada u doomara tan ba haysata midaan oo kale ha tan jannay noqon tan mujada aymaha waxan aymaha ma aytamay anu exactly wixii afkayga ka soo baxo wax qalbigayga ka soo baxay been ma sheegay naat amna online dhaqan Soomaali ma ahan dhaqan islaam ma ahan dhaqan qof fiyo ma ahan dadka waalwaalan xataa waxa kuma dhaqmaan haas nin u dhaxday ee awlaadiisi inad af lagaadeysid oo aad jaa ifaysid wa mentality mooryaannimada wey mooryaanta qaabka u fikiraan baad u fikireysaa walaa mooryaanta jahliga dilowday ee ummada ka soo can adigoo kale iyo cunugaas biijada leh maxamed maxamed garac maxamed garac adeerkii ba garac ka dhigay anuu maana garac ka dhigay maana ku dhahay garac may anuu kuma dhahay war ummadayna kale ninka bal eega hadhow ma wax la soo istaagi doonaa muhaaba garac waranuu garac kuma dhin adeerka ba ku dhahay garac waana tahay your adeer your uncle adeerka aabaha la dhashay ba garac kugu tilmaamay god damn it wiil aniga ila dhashay cunug uu dhalay xataa haduu garac yahay afkayga ma soo marsiin karo waa garac maxaa adeerka heerka gaarsiiyay aabaha la dhashay waayeel ah indhaha ka dhacay been sheegay inuu xajki ku dhaaranayo xajkan hadda tiimi buu leeyahay wiilkayga joog ilaahay xajkiga ma aqbalo cunuga waa garac buu leeyahay walaalkay maamadu dee habeen si wax ka noqdeen buu ku yiri nafisay buu ku leeyahay waa siduu isaga leeyahay dee anuu ma dhihin anuu ma dhihin kumana taageersan inuu soo ku aflagaadeeyo laakiin hadday runtahay wuxuu adeerkaa sheegayo aflagaada maaha runtu adeerkaa sheegay gabadha adiga kula dhalatayna waa inay kaa xijaabato bal eeg meesha aad maanta taagan tahay maxamed garacow walaasha adiga kula dhalatay markaad guriga soo gelaysid waa inaad soo gargaraacdaa waa inay xijaabka qaadataa waa inay iska kaa asturtaa ilaan laguma aamini karo wicilka saa weeye manziladu ilaahay gaarsiiyey weeye kitaabka shareecada saa qabta shareecada islaamka sidaa qabta walaal macaan cunuga hadduu xaaraan ku dhasho ilmaha kale ee guriga la jooga ee la dhashay isaga ay isku hooyada iyo isku aabaha yihiin ee laakiin xariga ku dhashay way iska xijaabayaan ilaahay bal fiir meel lagu gaarsiiyey eeg maxaa macaarabo meela taagan tahay meela taagan tahay fiiri wacil walaashiiba iska ooda walaashiiba iska maaragtay iska dada midda kale dayaxdal nurshuwa nin meel degan xaas leh oori leh soo tahriibin weligiis qajaajo arkin maneena arkin xooggiisa maalah xiniyihiisa saaran adiga laakiin yurub intaada soo gelin ka hor walaal lagugu soo baroobeeyey carab baa kugu soo baroobeystay walaal khaaradaha dambe meelku nool ma jirto meel oo lagu soo kufsaday adigii oo lagu soo kufsaday baa marka ummaddii islaamka kaa fakan laaday liibiya soo martay walaal jahannamo barkeed baad soo martay inaad aamustid bay ahayd inaad hadashid ma ahayn walaal wallaah inaad aamustid bay ahayd inaad aamustid bal nin la soo kufsaday isagiiba liibiya lagu soo liibiyaanka carabtana waaba fadaro dhashay weeye carab oo dhan waa fadaro wallaah saxaabadii iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo in yaroo diinta taqaanay mooyaane carabta maanta joogta waaba fadaro ragga uguma dumarka uguma baxdaba dumar uguma baxdaba carabtu rag bay ugu baxdaa walaal maxamed carabow taariikhdaada walaal macaan bannaankay joogtaa bannaankay joogtaa taariikhdaada adigii wey waxa hadda dibers iyo bambers lagu xiray adigii bay dibers ku xirantay bambers baa ku xiran balaayaasaa kaaga socota dhicaan baa kaa socda ummaddii kula deganad way kaa shahaadanaysaa way kaa yaabantay qolbaad ku xirantay qurunkaadii waa lagaga kala baxay magaalada ninkaa yare raaxaysanaya aan weligii tahriibine waddankii hooyo joogay raaxaysanaya inaad iska dabalaalaadisaan adigii iyo ninkaa sida garaci niyo maxaa daahir calaso ilma wacalluu dhalay garaciin buu dhalay yuu saaxiib leeyahay maxamed carabo garac kala war garaciinta maxaa lagaas warshadda garac miyaa ka shaqaysaa aduu kale warshadda wacallada dadka wixii wacal ee maxay daahir calaso u raadsadaan anuu garan kari waaye wacil walbaad aragtay daahir buu saaxiib leeyahay naag walbo nolosha ka dhacday oo allahuma labeyg taagan intay ilnaha soo xirato isaga daba socotaa subxaanaka yaa cadiim yaa khe subxaanaka yaa cadiim warniyow adiga kulle xalaal noqon mayside xaaraan baa kaa socota eh walaalahaada adiga kula dhashay gabdhihii adiga kula dhashayba inay kaa xijaabtaan ilaahay kuugu maaragtay waajib yeelay ilaahay baa waajib kaaga dhigay maahan wuxuu muhaa dhahay maahan wuxuu sheekh shibile dhahay ama shii umul dhahay maaha wuxuu farmaajo dhahayna maaha waa ilaahay subxaanahu watacaala ilaahaygiina abuurtay adduunkanna keensaday ee jannada iyo naarta gacantiisa ku jirtay
waan nagu xukum yeelay wacalada in laga xijaabto waliba walaalahood gabdhihii iyaga la dhashay inay ka xijaabtaan. Diinta ma taqaanid? Anaan ku baray, iga dhegayso, wax iga dhegayso walaal. Maxaa xal ku ah marka garacow? Garacow waxaa xal ku ah hal xal baad haysataa. Horta inaad adiga garac noqotid qalad kuma lihi, oo adiga waxaan wax kaa weyn bay ahaayeen, oo garacnimada qaladkeeda adiga laguma saarayo. Adiga wax aad ku leedahay oo ma aragtay oo ma garanaysaa oo dembi ah ma jiraan. Adiga dembi kuma lihid inaad wacil noqotid, dembi kuma lihid adoo. Laakiin waxaad dembi ku leedahay wacilnimadaada inaad muujisid, inaad bannaanka soo dhigtid inaad tahay nin garac ah oo wacil ah oo ummadda Islaamka ee ka harsan kari la adahay. Taabaa qalad ah, taabaad adigu dembi ku leedahay. Maxaa kula gudboon marka? War adiga hal mid baa kula gudboon. Waqti la raaxaysta marta ma joogtid oo afartankii korbaad usii dhaafto oo qaatumadaadii xoogaa adduunkaadii inta badnayd waad soo wada qaadatay. Annaku adduunka hadda noo dhimay, saaxiib aan kuu warramay, adduunkaada adiga waad soo qaadatay, daahir baa kuu soo haray. Shan sano hadda dhiman, lix sano hadda dhiman, waxa weeye kaadii xarkaa laga qaadayaaba waaba 70 jirka uu sii gabgabay isagana wuu ahaaday, dhinacaaba usii batay. Maxaa kula habboon marka? Waxaa kula habboon inaad fii sabiilillaahi ku shaqaysid, inaad masaajidka safka hore kaga jirtid, inaad mucaawinadan iyo beentan iyo khuraafaadkan aad soo samaysay iyo dilkan iyo dhacan iyo kufsigan iyo guryahan Islaameed oo aad xaaraanta ku haydsataan iska daysid, oo aad dhahay tuubu ilallah, rabbana innana aamanna faqfir lana dunuubana waqina cadaab annaar, inaad dhahayd baa kuu eg. Adiga waa inaad hadda ducaysataa. Dhimashada waa loo wada siman yahay, laakiin eejkuguma yara saaxib. Ilmaha kaa yaryar iyo xaasaskooda iyo gabdhahooda meesha u degan sharaftooda iyo cirdigooda inaad wax ka sheegtid waa sheekadii Abu Jahal wey. Abu Jahalki qarni sanadkan Abu Jahalkiisu waa ninka dameer calaso, waa Abu Jahalka waqtigan wey, waqtigan zamankan aynu ku jirno Abu Jahalkiisu waka. Adigana Dajjal cawrkii qarnigan baatay oo munaafaqada aad taqaanid iyo warka sida loo badbedelo warka yaa badbedelay warka. Hadduu dhihi doona war walaal sixirkuu soo dirayey baa shaqaynaya nimanyo, wallaahi maxaan daaraa walaal wakaase, bal car wakaase hashidmo, car wakaase bal taleefanka ha daarmo, maxaynu daarnaadee? War waxaan waa sixiroolayaal wey wallaahi, naca Allah sixiroolayaashaa tiin ku yaal. Shayaadiin bay soo diray meelahan joogta, laakiin anugu sujuudi bay ugu dhegan. Wallaahi billaahi tallaahi shaydaanka si loo naarana waan aqaanaa walaal, ilaahay baan ku xiranay. Soo dira shaydaamadiina soo dira, awgiin wase. Ummadda haydinka ammaan hesho, ummadda ilaahay haydinka ammaan hesho, oo walaaltinimadeen nilii soo bandhigaya, niigala aamusaya, niigala xishoonaya, hamuudina dadka inay baqdin ku jirto, oo dadkan aad ugu booteynaysaan faraynu kaa heenna, saan baynu kaa heenna, kii kalenu kaa heenna, war waxyaabaha ka waantoogo, war rag waaweyn baatiin, war fiiri faca Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wuu kula egyahay, isku fil baatiin, waa daaci wax laga dhegaysta wey, waa laga dhegaysta, waxbaa laga dhegaysta, daaci wey. Ummadda Soomaaliyeed buu kala saara. Sheekh Umul sanad iyo 8 bilood buu kaa weeyey dameer cali soobow. Sheekh 2 sanad iyo 6 bilood buu kaa weeyey. Waa daaci ummadda Soomaaliyeed wax ka dhageysato sharaf iyo maamuus iyo akhlaaq leh. Farmaajo 4 sanad ka weyn tahay, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed hogaaminayay wey. Khayre 11 sanad ka weyn tahay, waa prime minister. Adiga bal positionkaad ku jirtid isfiiri. Eeg positionkaad ku jirtid is-eego is-miisaan. raggii adiga kula ekaa wakaa manziladaha ilaahay wada gaarsiiyey, meelaha sarsare wada joogo, arniman yahow ka xishooda, war ka xishooda, war danihiinna u xishooda, war dadkaad kala lateen u xishooda, dadkaad sheeganaysaan gubgub dhashay wey idigoo kale kamaada dhalin. Maxamed Carabna sheekhaal maaha, maxay ahayday dameer calasoona habar gidir maaha, saa uma dhaqmaan, dhaqankaa ma lahan dadka, dad gubgub dhashay ah wey, dad Soomaalinimada wax ka yaqaano wey, dad ma aragtay xaasaska laqaba aan u gafin wey, dad damiir iyo diin kale rabta la wey, dad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baal dahaba kaga jira wey. Waxaasoo miiran baa ku sheeganaya marka, oo adiga iskula meel kaa dhigay, war isku meel noqon mayno, war isku meel noqon mayno, mana geli doonne ummadda Islaamka siiba. Dadka u maleeyeen marka inaan aniga difaacayo ninkan yare dayax dal nuursho la leeyahay, dayax dal nuursho waa nin rag ah, afna wuu ku yaalla, ama ha isdifaaco ama yaanu isdifaacin, ama ha aamuso ama maarta ganba isaga u taalla, wax aniga taa iga galay ma jiraan. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed la jaefeynayo iyo cunugan saqiirka ah sabiga ah ee aanan adduunkaba hadda ku soo biirayba oo farxad hadda dhalatay ah loo gafay midan ka soo horjeedo, kala saara
aniga dayax wax iga galay ma lahan laakiin waan ogahay inuu nin wanaagsan yahay waan ogahay inuu nin isku filan yahay waan ogahay inuu yahay nin faraxsan waana ku hambalyeynaya waana ku taageeraya waana ilaahayna waan u baryaya inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga ka wada qabto oo ummadda soomaaliyeed maaragtay kii u wada dhexeeyay uu noqdo shanta soomaali mid u heyso inuu noqdaan ugu duceynaya laakiin gabadha markaad ka hadashay daahir cali sow markaa weeye markay fiilada istaabatay saaxib fiilada markay istaabatay markaa weeye xaasaska lagama hadlo dhaqanka baro ceeb weeye dhaqanka soomaalida baro dadkan aada sheeganaysid inay gabdhaha caayaan dhaqan umalah anaa kuu sheegaya dadkan aada sheeganaysid maanta inay gabdhaha soomaaliyeed caayaan dhaqan umalah sixirkaadina wuu shaqaynayaaba taleefankiibaaba daarmila taleefankii yaa daarmila marka soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa kor i hoos baan idiin soo gudbinayaa muuqaalkaa ballan baan idinkaga qaaday haddaan iloobanaya soo xasuusiya oo maaragtay maskaxdeeda soo geliya inaan idiin soo gudbiyo laakiin dameer calisow iyo maxamed garac labadiinaba toobadda ilaahay keena oo sujuudo dadka way sujuudaan marka ilaahay loo toobad keenaya dadka way sujuudaan laakiin idinka sujuud keliya maahan xabadka waa inaad dhulka dhigtaan dembigiina dembi waaweyn waay saaxiib ummadda aad ka gasheen dembi waaweyn naf la gooyaad soo naf baad soo goyseen kufsi baad soo goyseen ilmo xaaraan baad adduunkan keenteen idinkiiba xaaraan ah waxaad ku nooshihiin waa xaaraan ummadda islaamka idinka fakalla ummaddiiba halkaas u gasheen idinkoo waxaan igula dulqaadanayay oo lalahaa waa laba ninoo rag ah iyagaa kala garbixi doona yaad haddana gadaal u dhaadhacday xaasaskiibaad u dhaadhacday waryaah wiilow wiilow isqabo isqabo cimri kuma harin inaan kuwaaniyo halkan uma soo gelin anugu waxaa tahay oo keliya inaan kuu sheegay halkan usoo galay waana kuu sheegay waana kuu dhameeyey maxamed garac baa kuu soo haray walaal garacnimadaada ku qanacsanow ha ka xanaaqin aniga kuma dhihin aniga kuma dhihin ilaahay baa markhaati ka ah aniga ilaahay baa markhaati gashanayaa adeerkaa aabbaha la dhashay waa aniga dhegtayda ku riday saaxib saa u garo taa anaa akhrilii haystaa midda adeerkaa meeshuu ka keenay dee adeerkaa baa la weydinaya meeshaad garac ku noqotay iyo meeshuu garacnimadaada ku ogaa iyo meeshii lagugu farxumeynayay intaba midda kale ahayd in lagu farxumeeyey ee lagugu soo farxumeeyey maxay ahayday liibiya dee waa sheeko caama weeye dadkii doonta kula saarnaa dadkii doonta kula saarnaa markii lagu cadaabayay ee 18 nin oo carab isku kaa marmarayeen isku kay marmar may ahayd heysti maxay ahayd isku kaa maro haddana marmaro isku kaa marmarayay raggii kula socday qayladaada dhagaysanayay weyadii waxa soo jawaabaya saaxib de anugu facebookan ku jiraa waa layla soo hadlaa ninkii la bixin kari waaya xogtiisoo dhammaystiran baa la ii soo gudbiyaa walaal xogtiisoo dhammaystiran oo aanan mid ka harsanayn mid qureeta ka harsanayn baa la ii soo gudbiyaa yes nafiso degan wallaahi billaahi tallaahi saaxiibaday cabdullaahi inkir jeesto waa nin habargidir ah waana ku dilayaa waana ku nooleynayaa saas baa u aqaanaa aniga habargidir sheekhaal baa kuu soo hortay sheekhaal way ku nooleen maba ku dilaysa way ku nooleen iyada saaxiibtinimadii qadarisaa wanaagii qadarisaa islaamnimadii qadarisaa muslimnimadii qadarisaa khiyaano ma taqaano laqdabo ma taqaano waaba straight lila macdalaahi maxamed carawaa kale ku jira marka oo sheeganaya reerka oo tolka sheeganaya daahir cali sow kale habargidir sheeganaya mar habargidir ceydiid baa ka dhashay waryaha kaana fooqul kaana adigoo kaloo nacsa weligii habargidirkaas ka nacsan hadduu jiro uu habargidir yahayba la hubo wey weligii habargidirkaasoo kale weligii ma arkin ihave never seen habargidir nuucaas wey weligii ma arkin ilaahayna kama dhigaba habargidirkaasoo kale wallahi wuu sheeganaya aniga og horta wuu sheeganayaa oo uu ku qaraaban jiray waaguu soomaaliya joogo ku qaraaban jiray kaasoo kale marka maxamed carabow waxaan kuleeyahay saaxiib macaane waagii liibiya lagugu farxumeynaya ee ma garanaysaay carabta kiikis awowe akiikis lagaaga siinaya saaxiib anugu kula maana soconin anugu maana joogin laakiin ummaddii kula socotay gaariga kula saarnaad ee kaa seexan kari weysay qayladaada ka seexan kari weysay iyoinu wareysano oo inoo soo gudbiyo oo xogtaado dhammaystiran iyo you know this is called the current affair sax this is called the current affair brother waana loo soo gudbiyey waynu xishoonay waynu kuu ceeb qarinay ummadda lamaanu wadaagin waxba maanu sheegin bal adigiibaaba hala ii sheego hala ii sheego hala ii sheego dhahaya sax meel baa ku cuncunaysa nag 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 carabtii baad u baahantahay marka liibiyaankii baad u baahantahay meeshaa ku cuncunaysa soomaali waxba kama qaadi karaan walaal macaan carabtii baad u baahantahay in lagugu celiyo kuwii fataaliinta ahaayee garaciinta ahaabaa u baahantay in lagugu celiyo carabta inaad u tagtid baad u baahantahay marka walaal macaan wallaahi runtaan idiin sheegayaa gabdhaha dambe iyo xaasaska la qabo faraxa ka qaada wallaah wejiga ilaahay intaas aan idinkula talinayaa walaal intaasaan idinkula talinayaa sax tii wallaahi godka jilcun ma lagula siiyey dararaxma lagula siiyey saaxib anaa yaaba ma anaa yaabin hadde ma anigaa yaabin ilaa ninka meel baa cuncunaysa nag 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 meel baa nag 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 leh nag nagti buu rabaa marka sharcina ma haysto ku dhaf ku safra moogta
war walaal waxa qoom dhan baa lagu haligay ilaahay ha ku haligo jahannama ha kugu bishaareeyo waxa dad dhan baa lagu haligay nin rag ba ilaahay kaa dhigay tuubu ilaallaahi dheh nacalad ha kugu dhacday waa maxay meeshan ku cuncunaysa la sheegayay ee carabta u baahan warniyo carabtan fataaliinta ah raggii soomaaliyeed war tahriibka iska daaya idinka intiina kale waxa kuwana qaata maxamed carab oo miran baa jooga kuwana qaata way soo farxumeen isagoo dibid ku waashay iyo soo farxumeeyeen wakaa maanta heerkaa buu maraya inuu carabtii raadsado carabtii markuu heli waayena stress baa ku dhacay waxaanu maqli jirnay gaalada markay waashaan hebel muxuu la waashay sex frustration baa haya dawaaqan maxamed carab oo miran weyn carabba isku soo marmartay sex frustration buu qaaday farmaajo kaga dhagtay farmaajo waa laga dhegaysan kari waay hadda farmaajo khayro waa laga dhegaysan kari waay hadda waxay maraysaa marka dayax dal muurasha xaaskiisa Are you fucking kidding me? Like, who the fuck talks nin xaaskiisa? Yaa ka hadla? Yaa ka hadla? Haddaad ii hor joogi lahayd, aan dhuuftan wajiga kaaga tufi lahaa. Dee qofka markuu carab isku soo marmarana, ragnimadiisu xoogaa waa daciifaysaa moogta. Hal testana kugu qaban lahaa, khalaas, noqod baad noqon lahayd. Cunugan kale tii bishida qabaa, abti cunugan kale tii bishida qabaa. Ee isagiina garka uma marsan yihiin, meelahan wax uma marsan yihiin, oo timihii intaan isku soo reebay oo aad moodid dhufurada in laga soo garaacay. sheeganaya qabiil aanu ahayna arrin la hadlaniyo meesha dhakhtar baa jira lama xishoodo tii bishida cudur ilaahay bixiyo weyd aids hadduu qabana dee balaaya aidska kugu riday maxaad iskaga adkaan kari weyd waagaadii hore kaa horta ma caafimaad qaba midkan yare ag fadhiyo maxamed carab maaha mid caafimaad qaba walaal macan no mid caafimaad qaba ma noqon karo kaa ma ninka gacanteeda la eg ma ninka gacanta la eg ilaahay baan idinku dhaariyey ma waxaaba caafimaad qaba isagoo dhan ba intaa la eg makaaba caafimaad qaba war haddaad aids qabtidna walaal macan dee dhakhaatiir doono oo balaaya meeshan ku keentay isaga laabo oo caanageelkaadi doono haddaad tii bishi qabtidna saaxib dawooyin baa la qaataaye ha qarsanin soomaali jaahil baatay waad qarsanaysaay ha qarsanin ummaddaa caafimaadka qabtay waddankeeda joogtay raaxaysanaysee kaa magaca dheerna xaasaskooda u ammaangeli ammaan u sii ammaan sii insha allah taleefankan baan jaajgaraynayaa 1 hour time salaada casir baan soo dukanayaa waa isku soo laabanaynaa waana idiin daarayaa wallaahi haddaana idiin daarin dee waxaan aan idiin sheegaya ha aaminina don't believe me markaan idiin daaro oo aad dhagaysataan kadib idinka jaaj noqdo marka soomaalida waxaa xukunto marka wasalaamu calaykum wa salaadi waltaagan iyo dukada idinkana ilaahay ka baqa